leeyahay waa waxa uu dadka kale kaga soocan yahay waxa ugu weyn laba shay waa af iyo diin waa labada shay ee ugu weyn ee bini aadamku uu ka dhigto maxay identity uu ka dhigto labadiiba ama waaba sii gabaabsi ama waa sii lumayaan oo afkeennii uu ka sii baxayaa meesha innaga iyo ubadkeennii si fiican isuma afgaranno luqaday ku hadlaan iyo luqadaynu ku hadallaa isku mid maaha identitygii luqannimo ee soomaaliyeed way lumiyeen waxaa kaloo sii lumaysa identitygii diineed muxuu u lumayaa adigu laba wax baad haysato kuu ilaaliyay identitygaaga diimeed koo waxaad timi adigoo mumayisa adigoo caqligaaga uu dhammaystiran yahay adigoo waxna xuma u yaqaana waxna sama u yaqaana adigoo waxa saxa iyo waxa qaldan kala yaqaana adoo valueska islaamku uu leeyahay rumaysan mararka qaarkood waa laga yaabaa shahwaatu nafsiga inaad ku dhacaysay maalan qofka zinaysta wuxuu zinaysanaya isagoo arkay inuu xuma samaynayo laakiin umuu arkaynin wax fiican inay tahay wuxuu samaynayo dan valuegii ahaa inay zinadu xuntahay waad rumaysanayd walow kuba dhacba valuegaas waad rumaysanayd aduu marka hore waxaad timaa adigoo valueskaaga iyo qiyamkaaga iyo tasawurkaaga iyo caqaa'idaada iyo waxaad rumaysantahay ay kuu dhan yihiin ilmahan yarina garar buu leeyahay waayo dee intaynu badweyn dhignay baynu waxaynu idhi dabaalo na ragaa tahay amba waxaan ka soo baxay intaasoo dagaal iyo intaasoo waddan baan ka soo booday iyo intaasaan soo maraya nin baa alla kaa dhigay adigaabaa waxaad cuntiyo meel aad u hoyataba helaye ka dabaalo dunida baynu nidhi marka waxaynu aragnaa inagu inaynu kadeed soo maraye isagu nimca ku kor inuu yahay inuu laakiin isagaa kaa dhib badan adigu marnaba dhib caqliyeed maad la kulmin dhib diineed lamaad kulmin dhib shahwadeed lamaad kulmin dad aad af iyo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo values iyo wax walba la wadaagtaad la soo kulanta waxa ugu badanaa waa isdisheen oo kala cararteen waxa ku badanaa adigu aad la kulantay intaas ahayd laakiin ninkan intaad balaayo madaxa u gelisaad waxaad leedahay waa inaad survive-taa ninkan raggii wuu ka baxaa dhibta raggaa loo sameeyey saa ogeed waxa weeyaan faqriga ka bixi maysid soomaalida xaggaa joogtaa markaa waa foqoro dabaqada ugu hooseysa bulshada ay la nool yihiin maal ahaan bay ka yihiin intaasoo dhibaa waxa u raacda qurunka ay halkan kala tageen soomaalida oo qabiilkii iyo isqabsigii iyo reer hebel ma arki karadii iyo wixiina hoostay ku sitaan sawgeed waxaa laga yaabaa wax kastoo isugu yimaadaan inay isku qabsadaan inay masaajidda isku qabsadaan inay jaaliyaadka isku qabsadaan in la yidhaha ma reer hebel unbaana maamulaya meeshaa ka baxaan de reer hebelka la soo gale waxaan dadka kalena loo sharxi karin xataa hadday dadka kale is yidhahdaan war nimankan dhexdhexaadiya wuxuu sheega waa waxaan muuqanaynin la arki maayo waxa isku haystaa ilaa hoosta waxaad ka haysataa niman reer hebela meesha haystaa marka dadka kale waxaad u sheegto xataa cadi ma jiro marka problemkiina lana arki maayo oo hadduu dad idin yimaado isla dhexdhexaadii problemaad sheegtaan muuqan maayo waana isku dhegantiin oo kala bixi maysaan kaasi waa suuradda dhabta ee meesha ka jirta bini aadamku rabnaa inaan tilmaamno war hantida qura aynu haysanaa waa dad bini aadam baa ugu hanti fiican asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa salaamantiin bulshaweynta soomaaliyeed meel walba joogtaan sidii markii ugu dambeysay waxaa sii wada doonaa barbaarinta carruurta qaybta afraad oo ku saabsan baartkii ka horreeyay ee qaangaarnimada kulley sidii marka hore usoo qaadanay cashirkii tan ka horreeyey inuu aabuhu waalidku dadaalo oo badanaa isxilqaamo oo waalidku isagoo wax akhristo oo fahmo oo dadka maaragtay aqoonta barbaarinta ama aqoonta isla carruurta loo koriyo wax ka waraysto si saxsan oo sixiya badanaa anagu dhulkeennii
dee dadka bulshadeenu siday kusoo barbaarto ama dhaqan ama dhaqan magaalo mujtamaca laftiisu door buu ka ciyaarayo mujtamaca laftiisa buu ku dhex jiri jirnay baa barbaarinteena saameyn jiray oo mujtamaciin waxaa mujtamac muslima oo dadku af soomaali ku hadlayo oo dadku ilmihiina ku dhex jiro tolkiisa laakiin iminka markaan eegno xaggan qurbaha marka joogno khaasatan dhulkan yurub waxyaalahaas ma jiraan markaa waa shaqo badan oo iyo hawl badan oo kusoo korodhay waalidka sidaa darteed waa inuu dadaalka badiya oo aad u badiya yaan lagu sii dayn inuu ilmuhu isagu iskoriyo waxa fiican inaad u korisid taasaa muhiima oo aad u muhiimsan waxa waalidkuna ku dadaalo inuu ilmaha isagu koriyo waxa weeyaan marka bilaabno iminka markuu dhibaatooyinku soo ifbaxaan waalidku wuxuu ku macaamila si qaldan dhibaatada ugu horreysana ku dhacda waxa weeyaan waalidku marka ugu horreysa markuu dhibaato kala kulmo ilmaha si qaldan buu ula macaamila oo maareeya taasna waa dhibaato marka dhibaato haddaad ku aragtid ilmahaaga oo wax aad u aragtid inuu qaldan yahay hawl yaraysan xitaa waa idaa hadday yar tahay xitaa dhibaatada iyadoo yarba la qabtaaye lama qabto iyadoo weynaata markay gacantaada ku jirto baa la dhibaatada la xalleeya laakiin marka gacantaada ka baxdo markaa xal uma heli kartid ducada waalidkuna waa waxa ugu muhiimsan carruurta markay ahaato carruur hadday ahaataba nebi ibraahimna wakii carruurtiisa u duceeyey oo dee uu duceeyey xitaa maka dariska balka iyo agaarkayga batay marka ducadu waa wax mulaazim weeyaan qofku inuu mar walba salaadiisa markuu tukanayo hooyo aabuhu inay u duceeyaan ilmaha u duceeyaan ilaah baa wax qabtaa annagu banaadan baa nahay waan dadaalaynaa laakiin haddanu dadaalkaasi la socon ma garatay xaggii rabbi laftiisa wax qabashada kulley wax nooma saxnoon doono waxbaa jira waxa weeyaan kow markuu wiilkaagu qaangaaro ama inantaadu qaangaarnimada ku jirto waxa weyn inaad joojisid cambaareynta waa si marka hore usoo qaadanay cambaareynta hala joojiyo ilmaha laga joojiyo markuu xilligaa gaaro ku ammaan waxyaalo uu sameeyo wax walba uu sameeyo ku ammaan oo naftiisa dhis ammaanka ku badi ku qaado laabtaada ilmaha laabtaa lagu qaado macnaha waxa weeyaan markuu yar yahay laabtaa lagu qaado oo dhunkada markuu weynaado laakiin waxaana waa wax dhaqan ugu jira weeyaan oo soo dhaxale awoodda oo dee magaranaysaa ninka ragga badanaa adeeg iyo waxaasaa iskaga jira laakiin iyo dhulkan maha kiyaan joognay maaha kusoo barbaarnay maaha kan waa mid kale weeyaan oo ka duwan faham waxa inay fahamtid weeyaan ilmaha kale ilmaha la dhiganayo iskuulka naftiisa la dhisaa marka ilmaha anu waxaan arkaa carruurta badanaa inayna nafta ka dhisnayn macnahaan waxyaalo badanoo ilmuhu ku jiro gudihiisa oo u baahan xanaan u baahan iyo galgacal iyo laab in lagu qabto iyo dhunkasho iyo salaaxid ilmahagu markuu gaaro 10 11 12 ilmaha ina ka buudido tiraadid samee waxaas amar meel fog ku siisid maaha waa soo dhaweyn laab ku qabasho iyo salaaxid hadduu 13 jir yahay hadduu 14 jir yahay hadduu 15 jir yahay da'diisu waxaa taato waxaanu tagnaa masalos bhofs iyo sprime ibrahim masalos wuxuu sameeyey saddex geeskan marka aragno oo ku saabsan baahiyada bani aadamku u baahan yahay caadigaadii laakiin marxaladaas isbedelaya macnaha waxa weeye marxalad markuu yar yahay markuu qaangaarnimada ku jiro markuu weynaado markuu sii weynaado waa baahiyada bani aadamku dhan ka samaysan baaritaano badan buu sameeyey oo ku saabsan التنمية النفسية وكله قف الرسالة بربار لها نفتي قف النفتة ها نفتي يسوي حقوق لو بربار لها قابك لو بربار لها قابك اللي دون كاشنية
mid walba ta kala kaashanaysa psychological needs iyo safety-ga for example iyo love-ka iyo matalan respect-ka iyo self actualization marka shanta part baan kala qaadanana oo yara sharaxna bilay inay nagu caawiso maadaama qofka waalidka qaar bay ka yara magaranaysaa ku dadaala 3-2 hilmaama qaar baa 5 ku dadaala alxamdulillah maasha allah qaar baa ku dadaala 2-3 ka maqan tahay mar saas oo kale oo soo qaadanana baahida koobaad matalan oo kale hadda soo qaadano waa baahida nafta ee caadiga ah waa maxay baahida nafta caadiga ah waa cuntada cabitaanka labiska iyo waxyaalaha kale ee carruurtu u baahan tahay carruur maxay u baahan yihiin cuntada iyo labiska iyo hurdada iyo dharka waxa garanay iyo baahiyaha kale ee ilmuhu markuu ciyaarayo dee ma fahmi kartaan iyo markuu yaro weynaado isbedelka wixii baa isbedelaya ciyaarta u keeni jirtay isagoo yar maaha isagoo 10 jira maaha isagoo 13 jira isbedelaysa baahiyaha in la sii weyn ilmaha laga buuxiyo baa fiican ma garatay oo ilmihii uu ka dhargaya marka baahiyaha nafta caadiga wuxuu u baahan yahay waxyaalaha dheeraadka matalan oo kale labaad baahida ammaanka waa maxay qaylada guriga aflagaadada iyo nidaam la'aanta guriga ka jirta ilmaha wuxuu ku dareemayaa kalsooni darro ilmaha marka la eego matalan oo kale gurigu qayladayo aan nidaam ka jirin oo kale oo ilmihii laftiisa matalan aflagaado iyo ma garatay iyo qaylo iyo wuxuu dareemaya amaan la'aan kalsoonida ka dayacmaysa iyo ilmaha adigoo u hanjabood ku tiraadid markuu 13 jir 14 jir wali ka baxay guriga baxo kale matalan oo kale kuma rabo iyo tagiyo markuu ma garatay oo kale wuxuu dareemaya amaan la'aantu dareemaya xagga waxa tagi doona amaankii macnaha ilmuhu dareemayay xaggaaga ka dareemayay wana aabbaha iyo hooyadu waa looga baahan yahay inay siiyaan ilmaha marka inuu iska ilaaliyo qoysaska reeruhu inay badanaa ku dadaalaan qaylad badan iyo yaraato aflagaadada iyo waxaa inaan meeshii oolinba nidaamka guriga nidaam la'aantuna dhib bay keentaa waayo taasna muhiim nidaamka guriga isnidaaminta guriga macnaha waxayaan gurigu siduu u nadaamin yahay macnaha aanan ahaan guri isku dhex jira oo buuq iyo qaylo oo saddexaad jacaylka iyo galgacalka waa jacaylka iyo galgacalku ilmaha laga buuxiyo waxayaan baahida ijtimaaciga ah macnaha waxayaan baahida ijtimaaciga weeyaan jacaylka iyo galgacal u baahan yahay wuxuu baahan ijtimaaci ahaan wuxuu baahan yahay caatafad u baahan yahay jacayl iyo galgacal imika hooyooyin aabooyin baa la weydiinaya ama aabba la weydiinaya hooyada badanaa iyadu naxariistaa ku badan aabbayaal hadda la weydiin lagu laaho goorma ku dambeysay ilmahaaga laabta ku qabsatid qaar baa ku leeyahay ilmahayga laabta ku qabtaa goorma laabta dad baa jira la arki karo ilmaha markuu 16 jir gaar laabta kuma qabanaya bade wuxuu arkaaba qof weyn markaa wuxuu isleeyahay ka dhis dhinaca inuu adeeg iyo waxaa noqdo maaha ilmahani wuxuu kaaga baahan yahay laabta ku qabatid dhabnaha salaaxdid dhunkatid markaa taa waa inuu qof ku dadaalo weeyaan oo aad ugu dadaalo weeyaan iska ilaaliyo eryaashan matalan oo kale xaqraad ku jirto ama ku jirto hoosuridda matalan oo kale waxa tahay dhibaato sameynaya ilmihii wax uu soo yiri dhibaateeyay ama mushkilad uu sameeyay oo aad ku tahay waxa tahay qof aan waxba qabanayn qof waxa tahay khasaara qof eryaashaas oo kale qofku ka ilaaliyo baahida afraadna waxay baahida qadarinta isku kalsooni inuu ilmuhu kalsooni siisid weeyaan waa in wiilkaagu aamintaadu ku fahamtid dadka hortiisa ilmahaaga waa inaad meesha ka korisid weeyaan macnaha inaad eegtid dhinaca nafsidiisa ama kalsoonidiisa ma garatay oo naftiisa ku kalsoonaado macnaha waxa weeyaan qadarinta naftiisa xagga maaragtay in qofka ilmaha ku tiraadid qof fiican baa tahay qof waxa tahay dadaal fiican qof waxa tahay caqli fiican oo dadka hortiisa ku fahamtid imika aniga oo kale ama adiga naftaada ka soo qaad adigu oo
qof kugu qayliyo ku raaco aamus waxna ma garanaysaa maxaad dareemaysaa xaqiraad weeye taas ilmihii hoos bay u dhigaysaa marka waxa weeyaan inuu qofku intaa ilaaliyo xitaa lafteedu waa muhiim waa qadarinta qofka ilmahan ina qadarisid oo ka dhisid nafsiyan naftiisa ina dhinacaa ka dhisid ilmahaasina ilmo adag buu noqonaya waa sida casharkii hore kusoo qaadanay ilmahaasi dadka dhexdiisa markuu dhex fadhiisto lagama dhaadhicin karo waxaan maskaxdiisa gelin ra'yi buu leeyahay iyo kalsooni buu leeyahay inuu magaranaysa inaanu dariiq qaldan inaanu ku dhicin marka qaybahaasoo qadarinta naftiisa marka qaarkood baahida shanaad waxay baahida waxqabadka waxa weeyaan matalan oo kale baahida waxqabadka oo kale waxa weeyaan matalan oo kale ilmaha waxyaala baahiyaha badan oo ilmuhu u baahan yahay oo kale hadduu adiga kaa waayo hooyo ama aabba hadduu ka waayo dee markaa dariiq qaldan buu ku dhacaya macnahaan ilmuhu wuxuu u baahan yahay waxyaala badan oo naftiisa oo magaranaysa uu muujiyo oo sida tahay matalan oo kale inuuna eegtid wuxuu jecel yahay hobbigiisu waa maxay muxuu jecel yahay ma wuxuu jecel yahay inuu kubadda ciyaaro raaco gee meelahan traininka lagu siiyo eeg ilmahaagu muxuu jecel yahay waxa matalan oo kale dabaasha matalan oo kale waxa akhriska bugaagta iyo waxyaalahaas oo kale waxaasoo waxyaalo badan ba jira ilmahaaga eeg dhinacaa ka dhis markaa waxa uu dhismanaysaa naftiisa xaggaa aad bay uga dhismanaysaa waayo waxaan badanee baawarka ku jira jirkiisa waxaad ku soo saartay meel positive ah oo ilmihii markaa wuxuu ka dhismanayaa xaggii naftiisa xitaa wuu ka dhismanayaa waayo waxyaalahan uu sameynaya activiteedkan aad geenaysid ama aad u raacaysid wuu ka dhisman doonaa markaa una eegtid ilmaha weliba ilmo walba isu mid maaha saddex caruura baa hadduu doono mid kubad jeclaanay mid dabaasha midna wuxuu jeclaanay hadduu doono fardaha inuu fuulo wana kala bedeshid maaha inaad tiraad wuxuuba isku meel oo isku raacin dabaasha waxbay wala geenayaan ilmaha eeg muxuu doonaya way nagu adag tahay kulli annagu waan garanay waan fahamsanahay soomaalidaan nahay dhibaataan haysataa xagga ekonomiga dhaqaalaha laakiin ayadoo saa tahay ku yara dadaal xitaa walow aday yar tahay eeg ilmahan wuxuu doonayaa meeshuu waxyaaluhu hobbigiisu yahay waa maxay waayo ilmahan waxay ogaataa mahaaradahan oo de magaranaysaa inuu hormarin karo oo berito ku caan bixi doono xitaa taasaa muhiima waxa weeyaan waxuu tegnaa qaybtan waxyaa dhibaatooyinka aan kala kulamno ilmaha markuu qaangaar iyo sababaha waa maxay sababuna waa maxay markuu qaangaarka gaaro maxaase iyo sababu waa maxay dhibaatooyinka iyo sababu kow danayn la-aanta carruurta markay yar yihiin masal usoo qaadanay carruurta markay yar yihiin waxyaalo badan baa loo qabtaa walaad lagu dadaala anagu markaa badanaa dhibaatooyinka xaggaas in badan nooga timaadaa waxa weeyaan xagga dhaqaalaha in ilmaha martay xagga dhaqaalaha ka dhistid macnaha waxa weeyaan wax walba naftiisu baahan tahay waa inaad eegtid oo maalgelisid wax walba naftiisu baahan tahay maaha wax weyn laakiin dee wax walba naftiisa baahan tahay haddaa ka dharkisid markuu weynaado kuma dhici doono dariiq qaldan macnaha ma geli karo badow kale oo qaldan inuu dad gaangisar u raaco ama wax dhaco ama wax xado ma gelayo waayo wixii adaaba ka buuxiyey wuxuu baahnaa aduu kaa helayay maskaxiyan qofkii ilmihii maskaxiyan waa saa kuu sheegay activiteedka iyo waxyaalahan aan ka hadlaynay iyo ilmaha dee inuu aabbuhu macallin u noqdo oo eego waxyaaluhu hobbigiisu yahay iyo waxyaaluhu maskaxdiisu ku dhismanayso baahida nafsiga waxaan tii marka hore soo qaadanay waxayaan aanan ilmaha la dhisin nafsiyan kalsoonida naftiisa iyo waxyaalahaas oo kale oo ilmuhu aad iyo aad uga hooseeya ilmooyinka kale carruurta kale dhibku waxay taa weeyaan waxaa carruurteena yara bahdilay waa waxaa weeyaan ilmaha waa ina ogaatid iskuul baa u diraysa laakiin carruur badan buu wax la dhigtaa carruurtaasoo dhan aabayaashadu way la dadaalaan waxbay u qabtaan ilmaha haka soocin inuu haado ilmo naftiisa aanan ku kalsooneyn magarata hadduu taa waayo kalsooni nafta hadduu doono dhinac kale kusoo saari doonaa oo aan positive ahayn inuu dadka dilo ama inuu haado qof macnaha dee dagaal badan rabshad badan iyo xagga jir ahaanba xagga jir ahaanna waa tan u yahay sportska weyn jimicsiga waayo mar walbo jimicsi ilmuhu sameeyo waxaad jirkiisa ku koriyay si saliima oo saxsan labo inaanan la beerin qiimaha hanka
naftiisa iyo ilbaxnimada islaamkana lagu beero ilmaha soomaali baan ahay waa inaad qofka ilmaha qof ilmahan inaad ku beertid soomaali baan ahay haye soomaali haddaad tahay maxaad afkaaga hooyo ku faan afka soomaaliga inuu barto ilmuhu dhaqankeena waxyaalahaas oo kale waa wax fiican waayo wax loo fariisanaya qowmiyado kala duwan oo dugsiga markuu tagayo iskuulka markuu tagayo dee wax loo fariisanaya dad kala duwan qowmiyado kala duwan markaa inuu garto qiimihiisa isaga laftiisa waa qowmiyadu ka yimid waxay qowmiyad soomaaliya wasaa weyn iyo ilbaxnimada islaamka waxa weeyaan marka noqoto Asia iyo Yurub iyo Afrika iyo waxa faanaya maxaan ku lahaa Mareykanka dee ilbax adu qof muslim waa tahay meel ilbaxnimo ka fiican islaamka aanu ma arkinba mana garanayo anu ilmahana taasaa muhiimsan qofka lagu beero waayo ilbaxnimada islaamku waa ilbaxnimo dheer oo fog oo fiican oo dee islaamku waxyaalo badan oo fiican buu caan ku ahaa oo aan xadarada kale lagu arkin saddex inaan la qaban aqoon isweydaaris ama fadhiyo wacyigelin ah oo carruurta ku wajahan sida matalan oo kale horumarinta dhinaca xirfadda macnaha ilmahan waa inaan warshado u sameyno xirfado badan waa inay communityga jaariyaduhu inay isku soo ururaan xaafadba xaafad maaha arrimahani dee waa waxna saameynaya way kulli waxayna maaha dee gurigaa iga shisheeye 10 ii jira matalan 10 mitir ilmahoogii baa laga qaatay danteeda maaha ilmahoogii dhibaata haysata oo askar badan cararaysa danteeda maaha dabka xagaa ka shidmaday 10 mitirka horta dhinacayga dee wuu soo gaaraya marun buu soo gaaraya shuyuukhdeena ilaahay khayr siyaana way ka wada hadleen shuyuukhda muxaadarada bixiya badan way ka hadleen waxay yiraahdeen jaaliyaduhu inay isku imaadaan inay wax qabtaan inay kaashadaan iskaashi baa wax lagu qabsanaya annaga laakiin waxa dhibkan ahaay waxa weeyaan qofkiiba tiisu buu leeyahay teedii ku badbaado shuyuukhduna waa ka hadleen waxay yiraahdeen ciid badbaadaysa keligeed ma jirto yaa gacmo iskaashaday baa wax lagu qabsadaa ma socon doonto marka xirfado badan baa jira waa in warshado xirfado la sameeyo qur'aanka marka ilmaha dugsiga qur'aanka tagayo sabtida oo kale waa wax fiican laakiin warshado kale baa jira loo qabto ilmaha oo ku magaranaysaa ku horumarin lahayd xirfadihiisa waxyaaluhu jecel yahay oo dee badan waxa dee matalan xirfadaha waa fahmi kara dan dadku aanan saani aan arrintaas uga dhaadhicin waxa weeye xirfado badan baa jira ilmaha oo lagu horumarin karo hadday matematik haato oo loo sameeyo ciyaaro matematik oo tartan matematik tartamo kubada ciyaar kubada sportska tartamo oo carruurta oo dhan isugu timaado soomaalida matalan oo kale loo qabto warshado ku saabsan weliba IT-ga oo aanu inta weli IT-ga iyo waxyaalaha loo bixiyo technology-da ama reportadan socda kaligood sida loo sameeyo waxyaalahaas oo dhan baa ilmaha loo qaban karaa way sharaxaado taariikhda iyo ilbaxnimada islaamka taasina muhiim marka hore soo qaatay in loo sharaxo carruurtan xadaaradda islaamka ilmuhu dadka kale wuxuu noqon doonaa libaaxa dhex fadhiya yaa way gidaar buu ku tiirsanaya laakiin ilmaha aan markiisa hore waxba ka ogeyn dee hadda lagu lahaa waxa tahay Soomaaliya waxba u garanay oo rasat uu iska tagaya waayo maanta miidiida haddaan eegno Soomaaliya haddaan nahay dee miidiidu wax positive nagama sheegto badana markaa eeg hataa ilmaha tahay waxa tahay qof Soomaaliya oo islaam muslimkuna xadaaradiisu isaas ilmuhu hanbuu yeelanaya way afraad in la qaban daraasado iyo aqoon isweydaarsi waalidiinta ku saabsan oo ku saabsan matalan oo kale waxay dhibaatooyin ka sababay carruurta inay iyo dhalinyarada dhibaatooyinka ku soo kordhay carruurteena ma jirto ilaa imkaan ma arkin daraasooyin lagu sameeyey ama meesha uu joogo ama meel kale oo Soomaalidu inta isku timaado dadka degan yaa degmo ama gobol degan inta isku imaadaan lahaan carruurteena dhibaatooyin badan baa wajahan markaa inta isku nimaadno bal ha daraaseen sida ugu horteeyle maxaa qabanaa maxaa nacamti nagu dhibaatooyinka maxaa nagu soo kordhiya keenay
ودad hordaya la noqon dadku inuu toosaan baa fiican taas waa muhiim aad iyo aad casharkii afraad qaybta casharkii barbaarinta carruurta qaybtii afraad intaa way dhammaad barbaarinta carruurta intay ahaydba min yaraanta ilaa qangaarnimada waan soo dhameeyey intaa weeyaan ilaahay khayr baan ka rajeynayaa ha isku soo duceyno bilkhayr insha allahu anu waxaan idinku duceynayaa awlaaddiina oo dhan ilaahay inuu ilaaliyo inuu ilaahay inkaga dhigo awlaad saalixa dhammaantiin oo ilaahay in badbaadiyo biidn illahi kariim aad iyo aad baa u salaamantiin asalaamu calaykum waraxmat ullah khayrna iskugu soo duceyno